توعن وناكسنا غيرته وضع أنكو صاحبنا يويد الكيمبا هلك أن قدها ونيسان وبرت جنن كيوتيوب كأن كل يهمل ربوع الدكتان وحن ذي الله يا وقت قاعدي وحن هذي لهينا هذي حفديو لهينا هذي بركيو دو هذا وحن كده جن دونا قيبا دم به هدو الله أود له وسامحه مو قال كل جري لنا وذاك صاحب هذا وحي أركتيه أما ديرا هذا وفافينا وادهيسنا قيبته وسأكم أنتي نقرب موضوع عن برامج كأن كهل دونا وحن قن دونا وها عاب قبي هم بلشوا قوتين يا سندا لبده يكون سقالي تبانك وحنا عدلنا يا سند كل لبده يكون يلا بعتنك عدم العدوين كي يقوم يمسنا يا نديس وجد بين دونا دتك كيا بيجي قبتي كوبات عدد واحد ديراد هاي سيد أما فاهين ديراد إحنا أما عدل الله ياب لو سند كاسي عد أركتي أو سوشيال ميديا عد كلام كلانتي خيبته وسي كومنتيكا نقول فضلا مقال كلا جري حاسني ما دسكنا في حاسدك مليبان ولا اكتر العق معها إلكتر نسي إلهي أكو بركي وأنا قبتي كوبات برامج أنكو أيق دونه سند كي تجي إلا بدو كون سقالي تبانك يعني سقوتني إنه أيضا سند عصوب ولا بدو كوني إلا بعتنك عاوا ينور لان دونه عن سود وين إنه لعدوين كي أقول ياب كبرنا إلا جو أركو براها بولشدة أما سوشيال ميديا جار عندك كأنك أيضا سيدو كلا عن إديس وجد بين دونه لعدوين كله أما قب قبتي كوبات يعني أيق دونه labada kun sagaal iyo toban ka dhacdooyinka la yaabka badnaa ee social media sida weyn u qabsaday dadkan ay hadalayeen waxa kamid ah muqaal laga duubay muqaal ay iska duubtay fanaanada nasteexa indho oo baraha bulshada lagu shaaciyay ayadoo qaybo badan oo jirkeeda kamid ah uu qaawan yahay taas oo si weyn dadka ay u hadalhayeen muqaalkan ayaa xogta aan helnay iyo waliba sababta muqaalkan uu baxay lagu tilmaamay ninka hadda guursaday nasteexa indho automatic oo la sheegay xaaskiisii hore in muqaalka ay bixisay taasina waxay keentay in gabi ahaanba sayga nasteexa indho hadda guursaday inuu furo xaaskii hore ilmaha u dhashay sababo la xiriira muqaalka qaawan ee nasteexa indho ee ku faafisay baraha bulshada waxana kiiskaasi uu ku soo gabagabeeyay ama uu ku dhamaaday in nasteexa indho si toos ah aroos weyn uu ku qanciyo ninka ka soo jeeda reer Soomaaliland ee guursaday afadiisii hore ilmaha u dhashayna halkaasii ayuu ku dalaaqay maadaama ay baahisay muqaal la xiriira nasteexa indho oo qaawan muqaalkaasina waxay u dirtay seega hadda guursaday nasteexa indho dhacdooyinka la yaabka leh ee sanadkii la soo dhaafay lagu arkay baraha bulshada waxaa ka mid ah fanaanka Qamar Suudaani oo gabar ay sheegtay ama gabar cod ayay ka duubtay waxaana codkaasi uu muujinayay inay leedahay uur baan ku leeyahay Qamar Suudaani laakiin Qamar wuxuu sheegay in uusan asiga waxba dhalin waxaana arintaasi lagu macneeyay inay ka dambeeyeen maamulka Soomaaliland oo colaad fog u qaba Qamar Suudaani lana doonayay in jeelka lagu dhigo arintaasi laakiin wixii waxay naqbeen wax been abuur ah oo la soo abaabulay waxaana la sheegay codkaasi inuu ahaa Qamar Suudaani laakiin si kadis ah oo kaftan oo kala gabadha inay kaga duubtay waxaana ay ka mid ahayd dhacdooyinkii la yaabka badnaa ninka gabadha uureeyay asigana la dhahaya aniga waxa ma uureeyo uurna lima qaado waa fanaanka lagu magacaabo Qamar Suudaani sanadkan waxa uu ahaa sanad la yaab badan social media gaar ahaan YouTube-ka waxaa si weyn ugu soo qulqulayay rag iyo dumar isqaba halkaasina waxay ka raadinayeen view ninka wuxuu keenayaa gabadhiisa si view badan uu helo YouTube kana lacag ay ugu sameeyaan waxaa halkaasi ka dhalanaya anshax xuma aad u xoog badan waxaad arkaysaa nin naaftiisa YouTube ka keenaya oo gadaya si loo fiirsado muuqaalka dad badan ay u yeeshaan ay u arkaan taasi waxay dhashay in muuqaal leef ah naag ninkeeda inay siiso kaniiniga loo yaqaano feegaha ee galmada ragga xoojiya bahalkana adkeeya waxaana taas ay keentay in ninkii hal mar uu xambaarto gabadhii uu la ordo ayadoo muuqaalku uu leef yahay arintaasina waxaa u sababayaa la leeyahay in YouTube-ka lacag badan laga raadinayo taasina marka dambe waxay keenaysaa inkastoo YouTube-ka ansax ahaan uusan ogoleen in toos leef lusku garaaco YouTube-ka dhacdadan dhacday oo kale hadii xataa YouTube-ku oo ogolaan lahaa dadka qaarkiis waxay sheegayaan in YouTube-ka uusan ogoleen anshax xumadaasi haduu ogolaan lahaa in la arki lahaa kuwa meesha ku dhex jilaya arrimahaasi arrimo kale waxayna arrintan noqotay mid laga subxaanallaystay dad badan ayaa madaxa qabsaday oo ku waashay subxaanallah maxay tahay gabadha ninkeeda feegaha ku dhex siinaysa video live for YouTube-ka waxa kamid ah dhacdooyinkii ugu qosolka badnaa lana la yaabo dad badan madaxa ay la qabsadeen fanaanada deeqa afra
ayaa codsatay haddii dhimato in la saaro geed gurkiis in la saaro meedkeeda oo aan la aasin. Dad badan ayaa madaxa qabsaday, waxayna la yaabeen hadalka ka soo yeeray fanaanada deeqa afra oo sanadkii lasoo dhaafay 2019 codsatay in hadday dhimato meedkeeda la dul saaro geed gurkiisa oo aan la aasin. Laakiin urka iyo baktiga meedka ama dhimeedkaasi sidee baa lagu adkeysanayaa? Dad badan baa madaxa qabsaday fanaanada deeqa afra hadalka ka soo yeereen waxaa lagu macneeyay oo keliya suuqa waan ku jiraa, suuqa weli kama bixin, iyo weliba arrimo la mid ah oo ay doonaysa inay suuqa ay ku sii jirto oo muddo la hadalhayo. Fanaanada deeqa afra waxaa lagu bartay muddo markay suuqa ka maqan tahay inay dib u soo laba kacleyso oo ay tiraahdo weli waan joogaa, ma bixin, waa noolahay, saameynteedana way jirtaa. Waxaana loo arkay geed korkiis halay saara haddaan dhinto waa iga dardaaran. In ay doonayso oo keliya ah in la ogaado weli inay suuqa ay ku sii jirto. Mar walba ama dhowr bilood markay aamusnaato deeqa afro waxay la timaadaa action cusub oo muddo hadalhaynteeda ay ku sii jirayso social mediaha. Fanaanka Maxamed BK ayaa ka mid ah dadka sida weyn loo hadalhayay sanadkan oo dhacdooyinka la yaabka badan ka sameeyay social mediaha, sida in magaalada Muqdisho Maxamed BK uu yiraahdo Muqdisho ha iga maqnaato. Inta kale ayaa ugu filan taas oo buuq badan ka dhex dhalisay social mediaha baraha Facebook, Twitterka, Snapchatka iyo YouTubekaba. Waxaana Maxamed BK uu yiri Muqdisho ha iga maqnaato, Muqdisho ma doonayo ee Soomaalida inteeda kale ay ugu filan. Waxaana arrintaasi ay keentay in dad badan ay ka hadlaan oo si weyn lagaga dhiidhiyo. Laakiin dhacdadii ugu dambeysay waa laba maalin ka hor sanadkii 2019 oo sii dhammaanaya waqti yarna ee uu nagaga dhiman yahay 2020-ka, ayaa Maxamed BK magaalada London wuxuu ka sheegay uu kaga tacsiyeeyay dadkii ku dhintay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. 100 qofood in ka badan ay ku dhinteen, tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen ayuu u tacsiyeeyay. Laakiin wuxuu sii raaciyay haddii Muqdisho ay doonayso inay nabad noqoto waa in Soomaaliland ictiraaf la siiyaa, Soomaaliland la aqoonsadaa. Nabadda iyo xasiloonida Muqdisho waxay ku xiran tahay Soomaaliland oo hesha ictiraaf. Arrintaasi qof walbo Soomaali ah ayaa ka xanaaqay oo ka qayliyay. Waxaana ka bilaabday baraha social mediaha waxaa loo yaqaan hashtag oo lagu diidan yahay dhageysiga heesaha Maxamed BK. Qof walbo Soomaali ayaa laga dalbanayay inuu joojiyo dhageysiga heesaha Maxamed BK durbadiiba idaacado badan oo ku yaal gudaha dalka, gaar ahaan kuwa ugu waaweyn ee Muqdisho. Iyo telefishinada afka Soomaaliga waxay ballan qaadeen inay joojinayaan baahinta heesaha fanaanka Maxamed BK. Kacdoon culus ayaa BK ku furmay, taasi waxay keentay in si degdeg ah u barjeen ugu bixiyay hadalkii gafka ahaa ee Maxamed BK uu geystay. Wuxuuna Maxamed BK uu codsaday in camaamada lagu celiyo. Maxamed BK camaamadii waa lagu celiyey, fadlan Maxamed BK waa Soomaalidii oo dhan way u istaagtay raaligelintiisii oo baljeeskiisana waa la qaatay. Si wuxuu u hadlay qof nin weyna, wuxuu yiri hadda kadib waxaan kala saarayaa siyaasadda iyo fanka. Awal kore waxaa iskaga dhex qaldanaa oo iskaga dhex jiray siyaasadda iyo fanka, hadda kadib siyaasadda iyo fanka waa kala qaaday. Waxaan ahay fanaan Soomaaliyeed, waxaan aadayaa Muqdisho, labada show ee ugu horeysa ee aan qabtana waxaan dhaqaalaha aan ku deeqayaa dadkii qaraxyada ku waxyeeloobay eheladooda. Waana arrin si weyn loo bogaadiyo loona soo dhabeeyo. Waana labada dhacdo ugu waaweyneed oo Maxamed BK sanadkii 2019 ee aan sagootinayno uu ka geystay baraha bulshada sida weyna loo hadalhayay. Sanadaradda laga soo doorto Maraykanka Ilhaan Cumar ayaa sanadkan 2019 ee dhammaanaya saacadahan ay ka harsan yihiin waxay u ahayd sanad fadeexad ah. Waxay saaxiib la noqotay nin gaala oo lagu magacaabo Tom, iyadoo uu qabo seegeydii hore Axmed Xirsi ee dharka caruur ee u dhashay. Waxay meel cad ay ka sheegtay in Axmed ee ka xiisa dhacday uuna furo ayna saaxiib la noqotay nin lagu magacaabo Tom. Waxay maxkamad ku taal Maraykanka ay ka codsatay in laga furo Axmed Xirsi, laakiin Axmed Xirsi markuu arkay dhaqan xumada Ilhaan Cumar iyo ninka gaalka ee raacday ee Tom, wuxuu gebi ahaanba uu furay Ilhaan Cumar. Inkastoo warar soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay ay sheegayeen in Tomna uu ka cararay Ilhaan Cumar markuu u adkeysan waayo asoo gaal ah, uu la yaabay dhaqan xumada Ilhaan Cumar iyo siday u taageerayso ragga kaniisada ah ee isguursanaya iyo dumarka isguursanaya, ayaa la sheegay in gebi ahaanba Tom uu ka cararay. Waana dhacdooyinkii ugu yaabka badnaa iyo fadeexaddii 2019 ayay kusii sagootisay Ilhaan Cumar. Fadeexad iyo ceeb welina waxay kusii dhex jirtaa oo ay dhex fadhiisaa ceebtii iyo fadeexaddii soo gaartay sanadkan. Fartuun Balbalaarka waxay ka mid tahay gabdhaha sanadkan soo baxay ee sida weyn u haystay social mediaha. Fartuun Balbalaarka ayaa la arkay iyadoo sarwaal wadato heesaysa sarwaal ka weyn oo holof holof ah.
فرتون بلبلاركا مركل لو ويديه وحيت ري سروالك وحا ايغليي حسن توب دد بان با اس ويديه قابك حسن توب سروالك اوو غليي خيليغا تولو دد بان با وخي ليهين فرتون بلبلاركا مركو سروالك اوو غلنيه حسن توب كاستومي ودتا ما كاستومدا وي كمقنيدو ايدو كاستوم الان ايو حسن توب او غليي وحينا كميد هي دعدوينكي ugu yaabka badnaa ee 2019ka ee aan soo gootineyno waxa dhacdooyinkii la yaabka badnaa ee sanadkan social media YouTube kana sida weyn lagu hadalhayay kamid ah nin xaaskiisa ku dilay oo gobol ku yaal dalka Mareykanka ninkaana oo Soomaali ah ayaa xaaskiisa cad u jarjaray waxaana markii dambe laga soo qabtay dalka baxsan Mareykanka waxaana la weydiyay sababta naagtiisa uu dilay wax jawaabna uu waayay xaaskiisa oo ahayd xaasi weyn u jecel ayuu si bareer ah u jarjaray oo u dilay xataa keda uu qariyay guriga ayuu ku soo dul xiray kadib markii la arkay dhig guriga kasoo baxay ayaa la ogaaday in meeshan qof lagu dilay oo qof uu ku jiro booliska markay guriga ay jibiyeenna waxa la arkay xaaskii ninkan dilka geystay xaaskiisi oo dhiga uu qulqulay ninkii markii la raadiyeyna waxa la ogaaday inuu sa Mareykanka ku sugnayn waxaana kamid ah dacdooyinka ugu xanuunka badnaa ee sida weyn loo hadalhayay baraha bulshada Kenyana gobolka Soomaalida ee degtay NFD naag ayaa ninkeeda ku gubtay sababo la xiriira maseer markii la weydiiyeyna waxay sheegtay in sababtay u gubtay ay tahay laba naag in madaxiisa ay ku dagaaleen arintaasina ay soo ogaatay uuna ka qariyay waxaana dhacdadaasi ay ka dhacday dalka Kenya dhacdooyin kale oo badan ayaa jira qaybtii labaad la soco sagootinta 2019ka iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ugu xisaab badnaa YouTube-ka iyo weliba baraha kale ee bulshada sida weyn loo hadalayay dhamaantiin bay ilaahay xifdi ilaahay barakee ilaahay umurina sahla allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan faj'al umurana wa umur almuslimina kullaha sahla ilaahu dhamaantiin umurina sahl ilaahu waxaan ku wadiisanaynaa galmadaada gargaarkaaga ilaahu Soomaaliya culayska dhibaatada ka dulqaad ilaahu umada Soomaaliyeed u gargaar ilaahu rabbi rahmaan dhamaantiin bo ulad ilaahu noo barakee ilaahu qof walba ulad doonaya in ilaahu ulad bari asi ilaahu rabbi rahmaan waxaan magacayda wanaagsan allah la ilaaha illa huwa arrahmaan arrahim malik alquddus assalam المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الغالق البارئ المصور له الاسماء الحسنى اله وحن كوغو ديسرينا اله فرج قرقب اله نوفر اله دمانتن بدقاله بدن اله ونسي اله وحن كامن غلنا كو شرطي دباتدي